kornelada kursiga jacayl ee hamuunta u qaba ninka xafiis yar degmo labada baxsiir dhisi kar waayay ma ila tahay ila dhaqaale iyo horumar iyo umada iskuulitaankiisu ka shaqeyn doona iyadoo waa maya waxa ay ino kamid ah wadadii qori lugud oo mar walba ragcad cadi oo fiyay dhawataynta soo yaacaan ay isku soo sawiraan oo iyaduna halkii taagan oo ay u haystaan dadka aamo aan garanaynin inay cid raali geliyaan markay soo sawirayaan waxa ay ino kamid ah wadadii waraabeeya oo iyaduna halkeedii carruurteedii halkeedii ay taagan tahay halkan oo ah hoteelka Palace ee magaalada Burco waxa warbaahinta kula hadlay afayeenka guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed faarax waxana uu ka hadlay ballanqaadyadii xisbiga xukuumiga ee kulmiye u ballanqaaday gobollada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer waxana uu faahfaahin dheeraad ka bixiyay waxyaabahaasi waxa ay ka qaban doonaan ka xisbi mucaarad ahaan haddii ay dalka ku guuleystaan waana kan afayeenka arrimahaasi ka hadlaya waxana la eersanayaa oo ay reer Burco eersanayaan xukuumadii kulmiye ee ay doorteen ee ay soo dhiseen ee ay hiil iyo hoobo la garab istaageen ayaa maanta bacadka cilada ah iyo gegada cilada dhigtay kama qoomo moolayaano maantaba way taagan tahay xukuumaddii oo cagacadcad oo sacaboolaya oo waxba haynin inay maanta haddana mar labaad hor imanayso oo iyagoo ah khajilay in ay doonayaan inay sidii ciyaalka haddana Burco sasabaan ama gobolka Togdheer sasabaan oo ay yiraahdaan maanta mar labaad buu xidka doonina mid bay Soomaaliland maanta ka wada mid tahay oo minbar ilaa galbeed maanta khuseysa oo wada saameysay hal dhibaato iyo hal duruuf ayay Soomaaliland dhowr maanta leedahay waxa weeyaan waa xisbiga talada haya kulmiye duruuf aan ahayn iyo dhibaato aan ahayn oo ay qarankani maanta qabaa runtii ma jiro jamaahiirta isbedeldoonka shacabweynaha Soomaaliland ee dhadhamiyey qanuuniyada iyo rafaadka uu xisbigan dalka baday waxay maanta u midoobeen inay wada beddelaan Burcana waxay horseed u noqon doontaa isbeddelka dhabta ah ee ka dhici doona Soomaaliland afar bilood ka bacdi haddii Allah uu dalayraado Burco dhibaatooyinka ama ballanqaadadii uu sameeyey kulmiye ee uu kaga baxay waxaa ka uu ka ahayd oo madaxweynuhu halkaa ka ballan qaaday Bariiska ka dambeeya balaasa inuu dhisi doono waa kow halkiisii buu taagan yahay dib looma soo eegin adduunkana waxa ka mamnuuc ah madaxdu ama xisbigu marku wax ballan qaado haddii uu fulu kari waayo uu sababeeyaa haddii lagu qanci waayo inuu iska casilaa dadkeena damiirki baa dhintay nin islaama oo wax ballan qaadaya oo haddana aan fulinayn haddana aan digigaxanaynin haddana ummaddii la soo hortaagan kulmiyaha wax qabtay koobay ka tahay ballanqaadadu waxaa ka mid ah laibrariga Burco oo isaguna halkiisii taagan lacagna lagu cunay reer Burcana ay ka arraday yihiin oo ay u arraday in laibrari la'aan waxaa iyaduna ku xigtaa xanaanooyinkii faraha badnaa ee la ballan qaaday in la dhiso oo iyagana dhag jalqaa loo siin xaggoodana aan la soo eegin waxaa iyaduna ka mid ah saldhigyadii in af madoobe iyo balihiile labaduba iyaguna waa sidoodii wax laga qabtay iyaduna ma jirto waa waxyaabaha Burco ku xisaabtamayso waa waxyaabaha beenta ee saxda ee loo ballan qaaday halkoodii taagan ee u baahan maanta isweydiinta su-aalaha xilaalayaasha hortaagan xukuumadda talada haysa hungurigu ka hayo mar labaad ummadda iyagoo xishoonaya inay hor yimaadaan oo su-aalaha hortaagan waxaa iyaduna ka mid ah qoyta oo laamiga halka aan marayna ah oo xafiiskii degmada yar iyadana aan la dhisin ninka xafiis yaro degmo labada baqsiir dhisi kari waayey ma ay la tahay ila dhaqaale iyo horumar iyo ummada iskuulitaankiisu ka shaqeyn doona iyaduna waa maya waxa iyaduna ka mid ah wadadii qori lugud oo mar walba ragcad cadi oo fiyay dhawataynta soo yaacaan ay isku soo sawiraan oo iyaduna halkii taagan oo ay u haystaan dadka aamo aan garanaynin inay cid raali geliyaan markay soo sawirayaan waxa ay ino ka mid ah wadadii waraabeeya oo iyaduna halkeedii carruurteedii halkeedii ay taagan tahay waxa ay ino ka mid ah oo aan isleenahay dhibaatada ugu weyn ee noloshuba ay ku xidhan nolosha saameysa waxaa ka mid ahaa qaybta ama dhinaca caafimaadka
oo aan isleenahay dameelaha ugu dambeeyay wixii qeyla ka dhacay sanad weynarkii muddo ay ku dambeeyay burco 2017kii markii ay xukuumadda Muuse imanaysay ee la doortay waxay ugu timiday degmooyinka ee burco ama gobolka Togdheer oo degmada kasta ambalaas yaalo maanta hal xabo ambalaas ma taalo waa dhibaatada caafimaad darrada ee ina haysatayduna in burca noqoto sida ay maanta taagan tahay ee shuushkii ka baxay caafimaadka qabta inaan dadka walaalaha isugu sii hayno oo waxa burca dhex yaala ee xukuumadda kaga maqan la keeni doono ugu qaybina si cadaalada inta ballanqaad ee iyagu ay soo sameeyeen ee ay noo wada muuqday mudoba gidaalkiisii deerkiisii kaabadiisii taagan yahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu sameyno sababtan taa u leeyahay waxa weeye waxaan afkooda ku hadlayaa musharrixii madaxweyne iyo guddoomiyihii xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo labaduba la yaqaano Xirsi waa naqaanaa reer Burca way taqaanaa intuu wasiirka ahaa wuxuu qabtay way naqaanaa halku kaalinta uu kaga jiray qaranka ama dowladnimadana way naqaanaa Burco dhan baa wada Xirsi ahayd horta Xirsi baa socday maanta guddoomiye uu ah xisbigii wadani isagaana ka dhabay doona oo xukuumadiisa dhalinaysa uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxqabadkii Burco ee maanta inoo hor yaalla isaguna dhiisa ku arkay rumeynteeda wax looga fadhiyaa dadka firfircoon ee horena Burco ugu soo shaqeeyay oo isleeyahay cid kaga horeyn karta Cabdiraxmaan ma jirto ictiraafka Soomaaliland ee imanaya talabaad waxaan u soconaa ballanqaad dhaba oo aan kaga dhabayno waxqabadka la sameynayo ee la ballan qaadayo ee iyaguna halkeeda aan dhigno waxa labadooda u joogaan oo u taagan yihiin in ummada kale yar dhowday ee Soomaaliland dib loo soo celiyo burcana mar labaad baan mahadnaqayaa gobolka Togdheer waan mahadnaqayaa halka iftiinka ka baxa Soomaaliland oo dhan buushidaya war laambada ayaa la idinka baxteenin qaar isiriyanaya Britoola iman doona kuwii bari shalay idinka xoqday ee kaarkeedii ka marsaday ee gidaarkeedii kaga tagay ayaa iyaguna soo socda war waxa taawol idin fahanay waqtigii noo dhamaaday ayaan la Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco.